دور شو ولا جد عليه حزب عصبي يمد هرتها ردتكم مرة ربان وردتكم نور بير ربان ردتكم نقالي ربان شق على ربا عافي ما بال ربا وحبرش على ربا وما جا كسر بده حوله صدق دل كان قوت هاجي يا إمك كرب بعض واحد صدق يا ورد دل كه سود دوك دور شد قبلنا سشاق وقت قبلنا ستورده تم دحتوه وقت قبلنا سشاق وركو ها عدا هذا صدق توه الله يقانا حق الشرع ما كلا جاه الله يو abuse of power بالله يقانا لكن سأريتها الحكومة ده واحد أوكي أنتي إنك عن سرسو معارضك أما إنك أذكرت ما دام أودي عنتي قوة هاي صوب قالك سنة فرت يجوي ريسو استراتيجية كوادر عن وحويان ومد سومال لان أرن يجو وحزب قرن أو وذا متلايا إن سك إن كلية أي قاتان إن غير قرن متلا إسكت أما حل ما نكلية ما حتى ما يرد إن هزن كروايين أو ما يرد إحساس عرن إلا حتى أنا عطين هالكي عدي تاجر سيني يا هالكي تاجين أنا كلا عطين لبعض قل من موجوليسن هالكن ما أنت شجع يا ما حل شرع كوقة تمام معها وحل أنا أركم مصلحة حد عام كي أمضى هالك سوا محي وحن لا يحزبية قرن كوا إنا الجلان دور شذا ورلا غريقان مبارك أرو كم إذا قرينا ذا وين سومالي لان إسلام ركاس نكفى الله ضم ورنا ذا شرعي حلوقة أي كل نورباهنا دو كوقة تي مجال ذا هرجيس وح وكجاه الله خلاف كسياسي جاء إن مدة أبو أود حيي مدحينا سومالي لان إيه هجاميش حزبية معارض كا gariyagan mubarak ayaa ka hadlay cid ku guuleysatay khilaafkaasi siyaasiga dhinaca kale gariyagan mubarak gar ayaa hoggaanka xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ugu baaqay inay dalka u turaan maadaama way doonayaan hoggaanka dalka ugu sareeya waxaan u soo jeediyay inay galaan doorashada ururada siyaasada Soomaaliland halka uu madaxweynahan ugu baaqay inuu dhameystiro xeerka ururada siyaasada Soomaaliland isla markaasina uu gudbiyo commissionka doorashooyinka gan mubarak gar dad badan waxay isweydiinayaan madaxweynaha Soomaaliland ee Musabihi Cabdi wuxuu ka adkaaday hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka bal adigu sidee baad u aragtaa arinta markeenu ka sheekeynayno guusha iyo guldarada wax la yiraahdaa waa saddex xaaladood baa la maraa mar labadan qof ay ishaaya khilaafku kala dhex taagan yahay mar labadoodu wada guuleysanayaan marna labaduba way wada fashilmayaan oo ay guldareysanayaan marna midba guuleysanay midna uu guldareysanayaa labadan xaaladooda qofku inuu mid kamid guuleysto waliba markay arintu tahay arin siyaasadeed oo maslaxada caamka ku qotanta inuu mid guuleysto iyo in labaduba wada guuleysan waayaan labadu midna sax maaha marka laga sheekeynay dawladnimada waxa sax ah waxa jira win-win situation labada qolba way wada guuleystaan xaaladan maanta ku jirno ma oran karno xisbul haakimka ama xukuumadda ama madaxweynaha ayaa guuleysan lama oran karo shan arimood dartood lama oran karo شن استراتيجيات أو أي حكومة راعي أما مدحونه راعي شن تا استراتيجية راعي إلا أورن كرو كجسرية ينما كان أضياش معارض كا شن توبا واحد تلمام يقول درع ككوا ذا سوقت حكومة واحد استعماش السيد يقول ستة معارض كا أما ضد ككلا إسبدل كهربا واحد استعماش شيء إن أوذيه حكومة دا أما أوذيه دولة دا أدن hal meel ay isku soo ururiso oo golaha fulinta ku soo ururo haday noqoto garsoor haday baarlamaan noqoto haday boolis noqoto haday audit noqoto qaybihi dawladda oo dhan taas markaa xukuumadda waxay u sahashay inay ka gacan sareeyaan mucaaradka arinta markan sida leena macneedu wax weeyaan arinta guul lagu ma tilmaami karo sababtu waxa loo yaqaan xaq sharciga marka laga hadlayo abuse of power baa loo yaqaan laakiin arintaas xukuumadda waxay u keentay inay ka gacan sareeyso mucaaradka ama ay ka adkaato maadaama awoodi gacanta ay ku wada hayso qol kastana farta ay ugu yeeriso istaraatiijiyada labaad ee xukuumadu raacday si ay ugu adkaato mucaaradku wax weeyaan waa istaraatiijiyada la yiraahdo maslaxada caamka ee ummadu ay rabto yaan la eeginba maslaxada caamku waxa ay ummadu maanta waxa ku jirta xaalad adag dhaqaale darra jirta sicir barar baa jira faqri baa jira xanuunaa jira abaara jira dadku way taahayaan dadku waxay taagan yihiin madaxweyne arinta soo gabagabe madaxweyne nimankan heshiis iyo wax kala galo hawshan dhamee dhaqaalaha dalku waa taagan yahay maslaxada caamka halkaas ay taagantay laakiin sa xukuumadu arinta mabay eeginba yaani way iska baalmartay way ignore garaysay istaraatiijiyada ayna ignore garayso maslaxada caamka iyo ummadu waxay rabto waxay u horseeday inay ka adkaadaan mucaaradka istaraatiijiyada xaadha xukuumadu ay raacday si ay ugu adkaato xukuumadu wax weeyaan cid kasto oo wanaag rabtay heshiis rabtay dhexdhexaadin gashay inay xukuumadu markaa ugu dambeysay fiishta kala baxdo
oo inta marka hore la soo dhaweeyo heshiiska marka la arko inaanu dhinacooda inta aan u dhacayn ama ay ka shakiyaan ina fiishta kala baxaan taasina waxa keentay ixtiraamkii Soomaaliland lagu yaqaanay in is ixtiraamto oo dadkeeda waaweyn ixtiraamto oo dadka soo dhaxgala salaadiinta iyo cuqaashiyo dadka haldoorka ixtiraamto in hoos u dhaco istaraatiijiyada ay qaadatayna wuxuu keenay inay kaga sareeyaan ku adka kaga adkaadaan mucaaradka khilaafkii ay isku hayeen istaraatiijiyada afaraad xukuumadu ay raacday si ay uga adkaato mucaaradku wax weeyaan waa istaraatiijiyad oranaysa divide and rule kala qayb dadka bulshada kala qaybi oo wixii mucaaradka raacsana shaambad gaar ah la saaro ama erhar la saaro ama wax kale ma la saare dadka kala qaybiyo kala qaybinta ay kala qaybiyeen dadku waxa keentay inay mucaaradka kaga adkaadaan oo mucaaradkii ay noqoto koox gaar ah mucaaradka laftigood istaraatiijiyad raaceen istaraatiijiyad qaldan iyaga laftigood oo iyaga laftigood u horsadeen inay dhacaan istaraatiijiyada kooxda ay raacaan wax weeyaan ummada Soomaaliland oo dhan iyago u ah xisbi qaran oo wada matalaya inay kaliya ay qaataan in reer gaar matalaan oo qaab qabiil ay u shaqeeyaan oo halkay ninka muwaadinka ay ka dhaadhici lahayn baahiyahiisa xaqay ka hadli lahayn ninkan muwaadinka baahiyahiisa biyaan baahiyahiisa faqri baahiyahiisa saar baar baahiyahiisa oo ninkan muwaadinka ay ku soo dari lahayn in xisbigooda oo dareenkiisa ay matali lahayn aya xisbiyadu waxay matalayna oo kaliya dareema gaara taasi waxa xisbiyada u keenta in xisbiyadu reer noqdaan waa istaraatiijiyada kuwan islay way fashilisay xisbiyada inaana isu dhigin in xisbiya qaran yihiin inay isu dhigaan in cid gaara ay awood siiyaan ama cid gaara inta badan ay muxuu ahaay focus ka siiyaan oo dad badan oo waxan ay ka hadlayaan taageeri laha ana u taageerin maadaama ay ka saareen exclusion ay ku sameeyeen istaraatiijiyada labadaas islay mucaaradku ku guuldareysan waxa inay raacaan wax weeyaan iyagu awood kula golaha baarlamaanka oo xubnaha ugu badan baarlamaanka golaha wakiilada haysta ayaa haddana laga guuleysanay waxay awood kari waayeen xubnahoodii ay soo saareen inay gacanta ku wada dhigaan xubnahoodii waa maalinba mid uu ka tagay sababtu doonaha uga tago taasi waxay ka timid maadaama hanan kari waayeen xubnahoodii ay soo saareen iyagu majority ahaa in lagaga adkaado golaha wakiilada naftiisa gudisa lagaga adkaado oo waxaana mooshina badan aanay ogolayn laga ansaxsado marka waxa la istaraatiijiyada labaad oo inay haysan kari waayeen xildhibaanadoodii iyo dadkii ay soo saareen iska daama xildhibaano kaliya ma xataa maayiradii inay haysan kari waayeen oo maayiradii ay soo saareen ilaa hadda aanay cadeyn halkay ciday taageersiin iyo halkay taageen aanay kala cadeyn taas waa ta keentay marka iyaga laftigooda istaraatiijiyadaas ay qaateen in lagaga guuleysto istaraatiijiyada saddexaadan isleeyay xisbiyada waa lagaga guuleysto oo ay ku fashilmeen wax weeyaan iyagoo markasta aad moodayso taageerayaashooda waxay rabaan inay tixgelinayaan haddii ay taageerayaashu ka awood bataan oo kolba sida ay rabaan aad muxuu aad yeesho xisbiga waxa ka lumay dheerashkiiba ka lumaya taasina waxa ku keentay xisbiga aakhirka inuu fashilmo qodobka afaraad istaraatiijiyada afaraad ee raaceen asle ku fashilmeen waxa ka mid ah istaraatiijiyada oranaysa dhacdooyinka dhacaya waxaad moodaa inay ka daba tagaan dhacdooda iyadoo aan dhicin oo xukuumaddu aanay go'aan ka qaadan ayaa la rabay inay istaraatiijiyad ka dejiyaan waxay ka yeelayaan dhacdada sida u dhacda hadday positive negative ka u dhacdaba waa inay istaraatiijiyada policy ka leeyihiin waxaad moodaysa inay ka daba tageen dhacdooyinka oo marka xukuumaddu go'aan qaadato iyagu kadib haddana intay shiraan ama maxkamaddu go'aan ay soo saartay inay kadib intay shiraan ay go'aan qaadanayeen taasina sax ma markaad xisbi tahay waanad hore u sii analyse garaysaa wax kasoo dhici kara scenario kasoo soo bixi karta waa inuu go'aan kaaga yaala taasna waxaa isleeyahay in waa istaraatiijiyada ay ku fashilmeen istaraatiijiyada shanaad ay ku fashilmeen waxa weyn maas leeyahay iyaga oon dadkan iyo ummadan muwaadin Soomaaliland dareenkoodii aan matalin dadkani maaha kale doorasho ma rabaan dadba ma doorasho rabinba doorasho waa laga daalay xisbi cusub iyo mid hore toona dadku ma rabaan war dadku nool bay rabaan dadku dhaqaalay rabaan shaqaa la rabaa caafimaad baa la rabaa waxbarashaa la rabaa iyaga oon kuwa dadkii ku matalin oo dadkii kuwaasay rabaan dareenkoodii aan taaban waxay kan dadku inaan raacinba oo qofku uu arko nin xisbi kursi raadinaya oo ku dangaadhaya oo Britain Roma ku weerana iskaga tagaya marka istaraatiijiyada inaanay dadkii ku matalin wixii ay rabeen waxaas la waata fashilisay isku soo duuduubo xukuumadda guulta ay leedahay waa ku gaarnay horta istaraatiijiyada aan saxdayn bay ku gaadhay oo maslaxadii qaranka ka soo horjeeda mucaaradku adkaanta laga adkaaday wax laga adkaaday qaabkii saxda ahayay mucaaradnimo ee xisbinimo laga rabay iyaguna may qaadan intaas waxaan markaas ku soo duubo waxaan leeyahay su'aashaadi weydiisay labada qolo midna ma guuleysan guusha la sugaya ee la filaya dadku ku farxayana waa tee waa tala iraado one situation labadan qolo markay isu imaadaan
ee heshiiyaan ee maslaxada qaamka qaranka ay ka wada tashadaan oo ummadu waxay rabto ee hoggaansamaan maalintii kartoonka sharciga la galiyay ugu dambeysay maalintii kartoonka sharciga la galiyay waxa lagu gaadhay Soomaaliya sharciga inay iskala baxday garoonka in dibadda hadda lagu ciyaaray garoonka iskala baxay waa iska aamus laakiin waxaan ogaahay hadii la wada aamuso ummadu sidan ay ku wada aamusnaato dhibtu weyn soo wada gaaris anuu maanta halka waxaan u arkaa hore hadii aan uga hadlay intaas oo xulul oo hore aan u sheegay halkan maanta sheegaya ma xal sharci ku qotoma maaha waa xal aan u arko maslaxada caamka ee ummada halkaas waa maxay waxaan leeyahay xisbiyada qaranku waa inay galaan doorashada ururada waxaan u arkaa xal maanta maadaama ururadii ay soo dhamaatay hawshoodii oo stage-ki u dambeeyay ay marayso maadaama la tagay meel aad ba maanta la tagay siyaasadda waxa la yiraahdaa waa shicratu muawiya la yiraahdaa waa dun labada dhinac la kala hayo xukuumadda dhinac bay dunta haysaa oo madaxweynuhu dhinac bay dunta ka hayaa mucaaradkuna dunta dhinac bay ka hayaan sida saxdi wax weyn qolo markay dunta ay adkayso qolada kale weyn dabcisaa laakiin labada qolba dunta hadday wada adkayaan dunta way go'aysaa ninka siyaasiga waxa la yiraahdaa caalamka waa ninka garanaya goormuu dunta dabcinaya iyo goormuu geejinaya maanta waxaanu taagnay labadii qolba duntii way adkayeen mucaaradku way adkayeen waxay taageen meelaha halisa maanta qorada muhaafadkuna runtii way adkayeen madaxweynuhu way adkayeen maanta aanu waxaan leeyahay duntaasaana u geyn Soomaaliland u badbaado xisbiya qaran oo waxa la idin ka fadhiyaa doorashada ururada iska qaato idinku tanaasula tanaasulka khayr baa ku jira haddaad maanta tanaasushaan shacabka Soomaaliland arkaysan waa taariikh la idin qoraya weeyaan ninka diida ee tanaasul waaye markaas taariikhdaas waa u taala maalinta doorashada qofkaas go'aanka isaga iskale marka waxa la maanta Soomaaliland runtii meel adag bay ku jirtaa dhaqaale burbur badan baa jira sicir badan baa jira waxa weeyaan allahumma salli ala muhammad xanuun badan baa jira dadka hadaad maanta eegto xaaladdu kusoo aad baa u taahayaan geeska arrimaha ka socda waynu arkeynaa iyo dhibaatooyinka nabadgelyada ka jirta hawlo badan baa inagu hareereysan hal yar oo dhibaateer hadday dhacdo garan mayno inaan halkeen ku soo qaban karno anuu waxaan leeyahay xisbiga mucaaradkan leeyahay maanta marka la eego tiranada maanta idinkaaba ugu fiican maanta taageereeshiina marka la eego iyo dadka idin soo baxayay deismabeli waad haraysaan si fiican baad ugu soo bixi kartaan ma marka la eego analysis marka la sameeyo marka sabab aad u baqataan ama aad u diidan meesha maba taalaba marka runtii waxaan qabaa war doorashada ururada hala galo oo xisbiyadu ha aqbalaan inay galaan kadibna muxuu ahaayey doorasho madaxweynaha ku xigta ayaan aaminsanahay laakiin qodob kale horyaalo madaxweynaha laga rab madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa muddo dheer buu ka hadlayay doorashada madaxweynaha waxaa lagaaga fadhiyaa inaad caddayso warkaaga doorashadaad qabanayso iyo waqtigaad qabanayso sidaad u qabanayso warkaas ha caddaad humeega ka saar madaxweyne sababtoo dalkan uu taagan yahay imika kor baad u haysaa dalkii oo dhan dalku ha soo dogo doorashadaad qabanayso sheeg waqtigaad qabanayso tawrada ta madaxtooyada waqtigaad qabanayso sheeg warku ha caddaado haddii aad rabto ta ururada u yeedh xisbiyada sababtu waxa weeyaan doorasho lama qaban karo aan isagu hloor isku ogolayn waa muhiim taasi doorasho lama qaban karo aan xeerkeeda la sameyn si xeerkii doorashada ururada loo sameeyo ee lagu geli lahaa waa inaad xisbiyada u yaadhaa xisbiyada markaad ka wada hadashaan isla qaadataan doorashada ururada markaasa waxa la sameyn karaa xeerkii dhintay ee bartan yaalay in maxkamaddu go'aan ka soo saarto oo tirada xeerkaas uu dhintay xeer cusub la sameeyo komishanku marka ay bilaabo xeer cusub inay sameeyaan oo doorasho urur lagu galo sababta doorasho urur lama geli karo hadaan xeerkeeda la sameyn taasi la soo goorma iman kartaa waa heshiis weynu jira marka madaxweynuhu isku yeer xisbiyada la heshiis doorashada la waan soo horisiinaya cadde waqtigay dhacayso madaxtoodu waqtigeeda cadde ha heshiiyaan isteegalo risko heshiiya kadib markay heshiisana step iska isla qaadi lahaydeen isla garta marka madaxweynuhu waxa ku adkayna madaxweynaha in badan in maka wax laga jooga sanad dheeraad waan xusuustaa markii ugu horeeyay ka hadlay baan eegay maalin dhawayto sanad dheeraad ay maraysaa mushkiladda inta taagan tahay oo dalkeenu waa xaaladda ku jiro madaxweynaha dalka daji adaa wadankan haysta adaa madaxweynaha ka ah dalka daji doorashada ururada haddaad haroysiinayso u yeer dad stakeholderska khusayso la fariiso ka heshiiya kadib komishanka uu gudbiya komishanka doorashooyinkana waxaan runtii aan leeyahay waxaa la idin dhaariyay waa cadaaladda sinaan waa inaad u sinaataan xisbiyada maaha inaad qolo keliya dhinaca saartaan doorashada la idinka fadhiya waa doorasho cadaaladda doorashona waxaad qaban kartaan stakeholderska heshiiya stakeholderska ama dadkay khusayeen doorasho aynan ku heshiinin sharciyan ma qaban kartaan oo taasi waa xaqiiqad ogtihiin doorasho aan xeer lahayn ma qaban kartaan sidaa daraaddeed idinka laftigiino hawsha galo madaxweynaha u tago hawsha waxa madaxweynaha daahsan u dhamayno hawshii fududay runtii anuu waa tan ku sheegay waxaan ku yiri waxaan ka hadlaa marka sharciyada dhexdeeda lagu ciyaaray madaxweyne ma tihid iyo waxaas iyo go'aamadii reeruhu ay soo saareen arrin ma aan ka hadlaa ma kuwaas sababta sharciyadii baa iskala baxay marka
anuu waxa ka hadli kara inta sharciyada lagu guuday jiro ee la isku haysto qodobka shan waxa uu sheegaya kaasina waxa uu sheegaya laakiin markaas aanu waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradku runta marka la sheego de meel adag bay galeen go'aanka ay qaateen waxa mooda go'aan xal kale hayna mu jirin laakiin iyaga imika waxa looga fadhiyay taageerayaashoodaba de dalka Soomaaliland la yiraado waa la wada leeyahay qof kasta inuu ilaaliyo loo baahay hadii qofkii madaxda ilaalin waayay oo isagu markasta adkaynaayo macneedu ma aha adiguna adkeema adigu waxa muhiim ah markasta wanaag ka tal aakhirka wanaag waa talisa waxa mahma aad u caalamiye jirta wanaag wana hadis hadisna waa yar runtii dhinac ka eegto wanaag haddii samayso talisa marka aanu waxan qabaa runtii hadii ay tanaasul sameeyaan xisbiga mucaaradku iyagu wanaaga ay qaataan dadkuna abaalka way siinayaan abaal waa lagu abaal gudiyaa wanaag laftigiisa laakiin iyaguna hadii ta kala qaataan oo imika taa ay hadda sheegayaan ay ku sii socdaan oo ay go'aamo kale hadda sida la sheegay adagna ay soo saaraan dee Soomaaliland la waayay hadii la waayay xukumeysa marka yaa ku dooranaya marka muhiimadu waxay tahay madaxweynaha geelis waa fulay geel mucaaradka taagan geel mucaarad hadduu taagan yahay ninkeeba la rabaa inuu tanaasulo dee ku guul geelis taagan inuu cabo geel madaxweynuhu horay waa cabay isagu laysa geel rabaa inuu cabo waa ka mucaaradka Soomaaha dee mucaaradku inuu tanaasul ku sameeyaan yaa iyaga bay imika rabaa inuu cabaan السلام عليكم ورحمة الله. حمزة حيد وركلان تافك الصومالي جي سي بي تي في هرجيزة.